walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan laga laga qabtay laba qaliin camal ah soo mar haddeertana qaliin ay dhiman in la caawiyaan idii soo aaday walaalaha muslimiinta meel ka sii joogan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waxa ila jooga walaalkayga oo xanuunsan oo maaragtay lugta laga haayo lugta waxa aaga soo baxay fin oo yar ilaa hoos ay dhibaato ka gaartay qaliin ilaa laba qaliin oo maray wuxuu ka imaaday hiiraan oo gobol oo ka imaaday inta dad oo walaal ayuu wuxuu ku yahay korfuul dhibaatooyin ayaa haysto walaalaha muslimiinta waxay ku codsaa wuxuu ka codsayaa inay caawiyaan walaalkiina xanuunsan oo nagu soo orday oo waxna haysan oo haddana inta dadba u joogin oo heer gobol uu yahay walaal soo dhawow see lagu haya xaaladaada ka badan walaalaha ku daawanayo dudul media maxaa ka codsanaysaa xaaladaada uu sheekay walaalayga muslimiinta waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan laga laga qabtay laba qaliin camal ah soo mar haddeertana qaliin ay dhiman in la caawiyaan idii soo aaday walaalaha muslimiinta meel ka sii joogaan inay caawiyaan ka codsanaa durdur miidiyana waa u mahad celinna ayaga isoo dhaweeyeen meeshaan iigu yeerayn waa mahadsan yihiin hadda isbitaalka xataa waa laga soo saaray lacag la'aan awoodeeda laga soo saaray marka waxaan rabaa in la soo caawiyo haddii ilaahay yiraahdo inay soo caawiyaan rabaa insha allah walaalaha hadda dhibaatada oo kugu weyn ah oo ku haysta maxaa waaye oo walaalaha muslimiinta ku codsaysa inay kugu caawiyaan dhibaatada ugu weyn hadeertaan dhakhtarkiiyaaba awoodi waayo in layga bixiyaan rabaa dhakhtarkaas lasoo kaalmeeyo walaalaha ma weydiin laakiin qaliin horeetan waa laygu leeyahay lacagtiisa haddeertaana qaliin kaleeta ay dhiman haddii ilaa yiraahdo daawooyin oo laysiiyana waa laygu leeyahay lacagta hadda damiin ah laygu soo deeyey nin oday ay soo damiintay qarashkiina waa layga rabaa waxaan ahaayana malaha sax walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan ninkan dhallinyarada ah oo walaalkeena oo gobolka imaaday muddo ugu yaraan saddex maalmoodna soo wacay asoo isbitaal ku jiro videogan hore aa u jeediin oo lugta aan ka soo duubnay inkastoo lugaha qeybaha qaarkood dhidhiiga aan la ogolin facebooka iyo bejka marka waxaawaa videogan u jeediin aan ka soo qaadnay lugta dhan waxaawaaway ka duuban tahay oo xanuun zaa'ida ay ku haysaa qaliin saddexaad a u dhiman oo in laga caabi u baahan yahay isbitaalka taa waa laga soo saaray soo noo sheegay walaalkeena walaalaha muslimiinta ah ilaahay waxa u dhiibay walaalkeena inay garab istaagaan waxay awoodaan ha yaraato ha badnaato lambarka shaashada iga muuqda ayaa ugu soo diraysaan walaalkeena waa caabinaysaan adduunya waxa laisku yahay ninka walaalka ah nin walaalkeena oo dhallinyaro ah oo waxba haysan wuxuu hadda kamera u istaagay waa dareemi kartaa waa nin xaalad ay haysato kamera nin soo hor istaagayo oo malaayacni ma jiro wuxuu usoo istaagay dhibaatooyin heysata aawada usoo istaagay annagana waa ku ogolaanay walaalaha muslimiinta ah walaalkeena oo qaaliga ah oo xanuunsan oo dhallinyaro ah mustaqbal leh waxaan ka codsanaynaa waxay awoodaan inay caawiyaan hadday isbitaal leeyihiin isbitaalka inay ugu wacaan operationka ugu sameeyaan gobol oo ka imaaday inta hataa wuxuu noo sheegay meesha uu ku jiray in xoogaho lacag wax lagu yeeshay oo laga soo bixiyey oo guri walaal oo korfuur oo ku yahay marka walaalaha muslimiinta ah inaan isku naxariisano diinteenana farayso hal isku naxariisto ilaahayna markaasaan u naxariisanaa walaalkeena ha la soo caabiyo ilaahay dartiis ha lagu soo caabi lambar ma leedahay haa walaal lambarkaa sheeg shan waa furaha labaatan iyo labo labaatan toddobaatan iyo shan toddobaatan iyo shan haa lambarkaasaan leeyahay hadduu ilaahay yidhaahdo shaashadna waa soo saari doonaa biidni illaahi baari ha la soo caabiyo walaalkeenii marka u aragtid muuqaal ahaan waa nin caadi iska yahay laakiin si oo dhibaato haysto lugtii kama soco karo haddaad aragto waa ka xanuunsaysaa marka adduunka haddii ilaahay lixdaa lixaad oo ku siiyey oo gacmahaaga hindhahaaga lugaha ilaahay ku siiyey dad baa haysan oo nimcadaas haysan waxaa ilaahay ka baryana ilaahay macnaa caafimaadkeena taam allaha ka dhigo walaalaheen muslimiinta meel walba ay joogaan walaalkeen caabiyaancaruura kasoo tagta maya hataa wuxuu noo sheegay caruur oo kasoo tegaysa hadda u jeedaanba oo gobolka u jiraan iyo waxaa asigaan u shaqaysan jiray haddana asigaaba intu ku dhibaataysano xaaladiisu ilaahay ogyahay walaal haddii aad daawanayso ilaahay dartiis waxaa kaa codsayna walaalkeena inaad soo caabiso waxa awoodid haddaad waxba awoodin u sheergalay si walaal muslimiina u gaaro caabiyaan balanteenu waa caawinaad waa saaxiibkiina mukhtaar gaduudow waa salaamintiin asalaamu calaykum ogeysiis muhiim ah
عذر كباب السير كوا عذر هالس أه أو كيني كرائن أدويسو دريمها قار كميدة جير كاغا وحا أوكو بلاودا علاش أو فريسة تكدبنا دبريو جوكتا أه إيا إن أد مدكا مغناتو سوليغا تاس أو كيني كرتا إن أي أدكاتو سحارة داسي أدكنا إيكو سومرتو لنكا هوسي كدبنا هالكاسي أوكو ساميسمو نبر كيني كراليك وادسكا داوين كرتا أدكو لا تشانا يو دكتر أدكو حالدير كاسي أو كهول غلا إسبتال كتخصوصيغا هي سومالي سيريان أساقو استعمالي داو إيا قلب عصري أه أو لوغو تلقلي باب السيركا إسبتال كو wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa tarabunkii digfeer ama kala soo xiriir taleefannada shaashada kaga muuqda mahadsanid.